السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو ونكسن داود يال ملك سوى الدنيا نقل سعطان كسو دوادا ورئيسي قاره وعن الله يلانا إنو ماريكو حقين كده كده بربرا عبد الله حسن ونقل سوغن استوديو هارد حياة تلفشن كو كله يهي مقالة دهر جيسا السلام عليكم عليكم السلام كسو دوين عبد الله تلفشن قرأت عبد الله عسمدي باتمي أو واحد كسر كأنت أنت جول كي ساحل بروح نجور هنتار رقاق دكدي بربرة أمريكا حين كوتها. بسم الله الرحمن الرحيم مرك وربما هالسنتين هل كان هنا يقع سلطان مرك الله بعدنا رقاق وفي عيني هي دكدة هذا يصير رقاق دكدة وحكو حلين هاي يوم رقاق كان عسي يكبر على قالة وضنك مرك هو ماشي ده كان عسي تدو حكنا كل سوتو وحنا أكلوا فيان مرك قاركود آد بي مرك هسيء وبدن ته واحد دكدة كدوه في واحد كسو دجا جاران حلي هذا سمر حلي هذا سمر كأم حلي جام مرك هسي عرفوا أي سودو ده هاي بلاها وقت جا يلا كنتي دم راكب تكيو دير بي كشرته واحد كسو دجا يو واحد دوه في أبوي بذين واحد كسو دوه واحد دوه في أنا مرك هسي كبدن واحد كسو دجا وحلي جا عارك لدوه فيني سدي ده بنا aan waad dekedu halkii ugu weynayd Soomaali wax kala soo dagaysay oo la socono ganacsiga adduunku wax ka badan 180 wuxuu maraa badaha ama biyaha ayuu markaas maraa waa gaadiidka ugu jaban baa la yiraahdaa sida ay wad ganacsiga inuu naga 190 hadaan ma kala badnayn wuxuu ka soo dagaa markaas dekedaha ay ka mid tahay ugu weyn tahay markaas ama ugu muhiimsan tahay dekedda Berbera aad iyo aad baa marka xilliyada bisha 12aad iyo 20aad hadii jeer ganacsatadu ku xulanta waxa la yahay xisaabirka sameeyaan ganacsatadu sanadka ay report gareeyaan wixii soo galay wixii ka baxay xisaabtamayaan dalabka inta badan bisha koowaad bay dirtaan marka sanadka hore xisaabtii soo xulanto marka had iyo jeer dekedirnu way fiican tahay way amran tahay si fiican baan runtii ay u shaqeysaa adeeg fiican oo raali geliya markaas macaamiisheeda ayaan markaas haysaa waa tahay dhoofka xoolaad ka dhawaajisay dhawaan waxa la sheegay in suuudiga oo xoolaha noo dhoofay jireen oo joojiyay in xoolahiisu gaari jiray hadda xoolaha dhoofay sidee yihiin in xooluhu way dhoofaan oo wali way dhoofaan runtii suuudigu ma hameeshi kaliya xoolaha inaga qaadata of course wadamada carabta ayaa inaga qaata hadda yaman buu tagaa cumaan buu tagaa arinta ayada xiritaanka xoolaha runtii dadku aad uma fahmin runtii arimaha hadda wasaaradda qosaysa ayaa dhowr jeer ka hadlay sida la noo sheegayna Muqdisho loo laga qaaday oo Saudiga la geeyay baa la yiri waxa laga helay xanuunka Rift Valley-ga xukuumadda Soomaaliya inta way ka jawaabtay sida awoodeed arintaas muhiimad bay ku jirtay markii horeba oo waxa meesha Soomaaliland ma ahayn dad Soomaaliya ahayd Muqdisho laga qaaday loodaala markaas sida la sheegay talaalkaas ku tagtay runtii markaa maanan anagu fahmin anuu shakhsiyan ma fahmin ee Saudigu Soomaaliga uu qaray qana meesha hadna laga qaaday uu yahay bar iyo hore waxa jiray deemo ah xoolaha ee laga helo ayaa la joojin jiray laakiin totally xilligan adag ee dadka Soomaaliga ku hadla ay xilliga adag ee abaaraha ay ku jiraan sababta Saudigu xoolaha u joojiyay de wallahi dad badan bay isweydiinayaan xusuudaha of course xaq buu leeyahay inuu sugo amaanka iyo caafimaadka dadkiisa laakiin sidoo kale ma de waa inaan arinta la buunbuunin oo wax weyn deeg laga dhigin iyo xilligan yar ee Soomaalidu ay taabsan tahay ee gurmadka u baahan tahay wax yar ee iibisa waa xoolaha nool xoolin noonana marka la joojiyo sida diguulay Saudigu de halka ku leeba de abba uga hadlaysta waxaan jirtay arigeena laba markaba intii la joojiyay la raray labada markaba waa laga waayay xoolii waa laga baaray xoolahan aad iyo aad u caafimaad qaran ari iyo geel iyo looba sida ay cadeysay wasaaradda caafimaadku marka tirada la ka dhoofta ee inta ku yaasaysa way ka jiray horta dhoofka xoolaha dhoofka xoolaha kulli iska bedelay Saudigu wax badan kama tagaan laba marka oo test ahaada tagay shirkadda Jaabiri dirtay waa la tijaabiyay waxba waa laga way xoolaha caafimaad qaba wanaagsan bay ahaayeen waxay hadda tagaa Cumaan iyo Yaman ayay runtii xoolaha tagaan marka laakiin sidoo ugu weyni ee xooluhu ma tagi jirin Saudiga ahayd Saudigana hadda wuxuu dhahay waxaan rajaynayaa in siyaasadda ay dib u eegis ku sameyn doonaan insha Allah waan jeclahay xoolaha inuu ku sii jiro laakiin dekedda Berbera
kuwaasna tartir kulan jirna dekada haddii buu habeen baa lagu sameeyay dib casriyeyn dekadeen waa meel aan bay ku taala wadanka nature oo wanaagsan ilaahay baa inoo dooray in isyo dhulkeenu taas oo qolow ma hay dekad meelaha dekadeena ku haboon oo dhan wadanka nature dhul la sameeyay ma marka taa ilaahay uu nagu dooro meel wanaagsan buu iga dajiyay laakiin waxa weeyaan abdii aadiga adduunku waxba iska bedelay soo la socono container raayim kale adeegsada wax la yiraahdo containerization baa jira habkii hore cargo-ga general cargo-ga abuu soo dhameeyay container baa la adeegsadaa inaguna hal terminal oo la yiraahdo multi-purpose terminal ama port ayaan haysanaa wax walba lagu qabto dekadeena shan dekadeed oo kala lix dekadeed bay u kala bixi kartaa waxa weeyaan mid xoolaha meel laga dhoofiyo mid kalluumeysiga kalluunka laga dhoofiyo iyo mid maxay ahay to general cargo-ga ama alaabta guud ee imaanaysa laga dhoofiyo ay kasoo dugto ama laga dhoofiyaba mid shirka shidaalka laga dhoofiyo mid laga dhoofiyo waxyaabaha kan iyana dareeraha ee cuntada tan maraakiibta lagu soo shubay ee dabada marka ay noo imadeen jawaanada lagu cabeeyo balki cargo-ga tan la dareey balki cargo-ga la yiraahdaa marka shan lix dekadood ayaynu u baahanahay burburiyo terminal kaliya wax walba way dhici karaan waagii hore deynagu ma isticmaali jirnay waxaan doonaynaa geeska fogaada baa inkaga isticmaala dekada sida UN too kale raashinka ugu soo dagara WFP ee geeska afrika burburo kasoo dega marka taasina waxay keenaysaa marka deyn la jaanqaadaya dekadaha dunida oo dekado ay dekado kala sameysano sida ay Soomaaliya waxay u baahatay inay dekadii fidiso oo dhowr dekadooda kala la sameeyo barbara marka ugu yaraan laba dekadood baa la maal gelinaya hadda oo dawladda ay la heshiis la gashay inay maal geliso maxay ahayd shirkadda tan DB World waxaan rajaynayaa kuwa markana dhameysano dekadii min kale iyaguna nature-ka sayid abaa kamida waxa kamida maxay tahay meel baa kamida dhulkaas oo dhami dekada caalamiga ah noqon kara marka iyada ugu dhigda mustaqbalka inaynu hirgelino waxa ay imaan barbari tahay habkii ama centerkii WFP isticmaalaysay UN tuba ay ka ismaaliyaa 300 kun oo tan ba sanadkiiba sanadkii la wadaa soo dagay South Sudan baa imkayna xiseen si loo soo dajiyo laakiin halkan waxa uu soo dagaan sida ay dekadeena markii hore loo qabayno ahay dekada caalamiga ayaa noqotay waxa dowladda ay isticmaasho Ethiopia waxa la soo dhigay Sudan oo soo noqonayna isticmaalka Ethiopia hadii mashruuca maalgelinta ee DP World uu guuleysto wuxuu kusoo kordhinaya koboc dhaqaale ee guud ahaan dalka gaar ahaan gobolka dekada ugu taala saxan wuxuu kusoo kordhinaya wax weyn marka ugu horeysa waxa weeyaan marka dhowrka dekada la noo dhiso dhismaha shirkado badan oo loo kala iyo kuwa caalamiga intaba shaqay ka heli doonaan dadkeena loolka ah shaqaalihii maaya markaas la isticmaali doonaa inoo dhisi doona boqolkiiba marka maxay ahayd wax rajaynaynaa in waxa soo dagay ay kor u kacaan hadda waxyaabaha ay soo dagay naga sheegney awood kalaas tigeen wax badan baynu sameyn karnaa waynu kordhin karnaa marka shaqaalaha iyo maalgelinta intaba sida la socoto hadda markii la maqlay DP World inay heshiis la gashay Somaliland shirkado badan oo kale oo caalami ah ayaa daba socda oo dalka raba inay maal geliyaan habeen iyo maalin imanaya waxaan la rajaynayaa oo siyaasadda dawladdu tahay markii hore dadka waxay distribute center meel alaabta lagu soo rogo ama laga dhoofiyo laakiin inuu ka dhigo business center oo dhamaan baananka kan caalamiga halkaas ay degaan oo meesha wax ka dhoofiyeen warshadaha halka laga sameeyo waxay la doonayaan in la dhoofiyo weyn dadka ku dhow yihiin waxa kale oo ku jirta iyadana maalgashiga in yana la horumariyo arrimaha bulshada xagga horumarinta waxa weeyaan in dadka wax loo qabto inaysi in loo sameeyo bilaash ama jaban oo kan ka jaban haddaba yar qaali ah najigeen inkastoo shirkadda ninka loo dhiibay ninka joogta oo sidii hore dhaamo korontadii leerkii sidoo kale waxa la doonayaa in wax laga qabto arrimaha bulshada xagga maxay ahayto caafimaadka xagga waxbarashada in horumar laga sameeyo xagga ganacsiga intaba dhinaca kale iyadana xagga beeraha iyo kalluumeysiga in la horumariyo barnaamijyadaas waxay ku jiraan marka kuwan hadda la wado la rabo
إن شاء الله تعالى أي نقدر شقي سودي بيوال سيمر كاسي كوميونيتي كي دجانكا أي وحقولنا قلنا مكا إن شاء الله تعالى شقى عبورس فربضن ما كان قالها وحب بكسو حمس وحب بيدا قالها ينورش يددك بكسو كوردينس هذا اللفتي اللي يحكسو كوردينس موكي بربلا وكي لو يدي بيوال نصوص صوته وقال يوبي شركة دورها ودى ماهرة من بربلا ينسو دجان سوء النقطة مركز بيزنس سنترا يوم النقطة وحوين بقى مركز وجرة هذا يوم مركز دجان كذا وات واحد شرط من رقم على هو تكيد كشقية وحالة سود تشيني يك حماشة تد كارل لو شو ده يدخل جمال السوق ليه ما حاجة يسك بدلية ما هو رجعوا لي وحوين يسك بدلان يعني مشهر أنت كبدان أي هلان حقوق أنت كبدان أنت إن شاء الله تعالى يعني هلان حقوق دي اللي ورانا حكومة مركز أي لبحيو أو لصيو إن شاء الله تعالى وحنقول نسأل نتابره تتحرف الله بين مقونا يان وش قاين كره هذا الله خلون بين النهاي تذكر ولا برا يا لقدو ده لبس يا سكيل سكود يا أيا أيا خرلاقة يا مقرنة سا حرف دولة وحي وش قد تجي رندك هذا كله عالم بقى أو أي كومبيتيشن الله سماين كران إن شاء الله تعالى مرك وح قرب مو يعني وح بخد عي وح بخد عي ما يان تكيد الله ما يرين يا ولا بالعلم يا ولا دي بالعلم وح ويا شقارة بدن يو بهي بدن شقارة إيمان دونته كل شيء بينه بهيد إن شاء الله تعالى ولا دري له دونه وصار سين قرنا ساي إن أي نقد دونته وحول بيو كل دونه دري كده وطيب أدى عبد الله بدأ أدون هو كسر سارة بقى على أدو ترى بدن أنت هسه تريليان اللي بقياسه نحن لقيت ودي كده ولي بدأ على ها وح لقيت سارة إلى كل دون سيد كل ما يسقي معدن تي بدأ لقيت سارة دكده بربرة مرك لقيت هو أنا دكده سلام الله سيدي بيقول في هذه السنة كرتاوي دم الله سائلها كان دقارة بدو لذي إن إلها دقارة هي بدو ومرها هو بدن دقارة دون بيك صباحان رناهن في عادو من في هذه السنة كلهم كا إنك استوى الله كل خمسة بي لبوس تم على ذلك جودي هسا دقارة هو حكوب بيري على اللي بقول كي بحال أخلا مرها زي كان مقارنة استاتيكس كذا حسوس نهي وانا كورمين كرارون تي أو حيو بعاني سا أو حيا بعش الخدو أي بشيد كل اللي سواه كم ذا إن كلهم كفي عن تذكر الله تبارك الله مستطرة إن قلب أي هلان إن شاء الله تعالى إن ميل ليب جي كلهم كي هدول صار صاروا ميل ليب جي هلا صار له صار إنه حيا له قارك يد وحين يقول تمنع إطراف لعنتا تب بدنا ليب جي نشري ميلها هذا شرته مركا قول ده يقول لي ستاندر بقوله فول ستاندر بقوله إياه فول ستاندر كا عالمي جا ينبحون إن شاء الله تعالى حد اللفتي لو حب العمل مركا شركة فلا بينه أرنتا حيسين هيا oo arinta kaloon karuntii u badagan wadankeen oo magaraas ahoodan ku yahay oo baahan dadkeena in la tababaro laga daayo halkan nintooxsiga kan laakiin qalb iyo nidaam iyo basal lagu wado qofku markuu soo saarana waa inuu helaa suuq uu u geeriyo wax kan insha Allah ta'ala marka baakiskan waa mid taas la socota oo rajaynayno in dagaalaynu aan xoolaha nolol ku tiirsanaanin laakiin uu ku tiirsanaado iyadana muxuu ka lumaysaa bilix la kamida ilaa meelaha yar ee Soomaaliland runtii ee kala soo saar buudeen hoodan bay ku tahay meel kale nature inay laga soo saar kareen oo jiraan oo aynaan waxay haytay ka faa'iideysan maadaama laga helaaba jirta dalxiis baa laga helaayana badda waxa weyn dalxiisayaasha ugu badan ee Masar iyo taga wadamada caynkaas ah ee waa kamid waxaan la yaqaan coral reefiska ama meelahan xayawaanka ku nool iyo waxa badan ee la soo saar iyo kalluunka ku jiro wadankeena aad iyo aad buu ugu badan yahay libana xeebta u dhaxaysa ee maxay haytay marka maabka eegtay dhaatada halka u dhaxaysa sanaag iyo saaxil aad iyo aad ugu badan yihiin xagga galbeedka ku dhawayda meelo fara badan baa iyaduna ay ku leedahay habka iyaduna hadayno korino dadka dabaal dabaalana iyo quusayaasha nabadgelyadana la sugo qalabkana loo sameeyo dadka instructionka la siiyo dhaqaale fara badan baa iyaduna inaga soo geli kara general dalxiiskana waa loo isticmaalaa dekedaha oo biishashkeena dhaadheer ee 750 kilometer badan kuwa wada nature ka yihiin meelaha qaar ku dunida waa la qodaa waa la habeeyaa inaga ilaahay loo habeeyey adduunayna laga bixi maayo waxay u baahan tahay inaan fikir keenno aqal sameyno lacag la isku daro kaminiyo maadaan dalxiiska markaasi lagu soo dhaweeyo hodeelo waa in laga dhiso taasa loo baahan yahay marka inta ku dheera waxyaabaha runtii lagu soo kordhin karay kamid tahay heshiiska ay Soomaaliland iyo Itoobiya kala saxdeen ee ku saabsan isticmaalka digida ee faa'iidooyinka laga Soomaaliland ugu jirta een faa'iido ugu balaadhan baa ugu jirta Soomaaliland sida aan sheegnay een dhaqaalahoodu deexoolaha nool buu ku dhisan yahay agriculture ka ama beeraha soo raaca oo qaybta labaad ah taasna wax badan ma dhoofin marka laga tago beeyada een ayaan iyo fuux ayaa waxyaabaha noocaas ah dhirta noocaas ah runtii dhoofina
waxyaabo badan oo dhoofin karna ayaa jirto oo ma garanaysaa ay beeraleydeen hadii la habeeyo waxyaabaha kan organic food-ka ah inagu waxaan soo saarnaa ku noolay organic wax la sameeyay ma aha oo wax dabiici ah adduunka oo dhan bay qaali ka tahay laga doonayaa hadii intaa habeeyno oo aynu marayno dagaal farmada ma inaga soo galaya ku soo noqotay Ethiopia Ethiopia hadda wax ka yar 100% hal baa kala soo degtay dekadeena tan waxay 100% dhowr iyo 90% kale inta umad tuduu 90% baa lagu qiyaasaa kala soo degtay Djibouti Djibouti way noqonahay wadal walaalaheena wanaagsan wadal shaqeyn aan ka dhaxaysa laakiin waxa weeyaan dekadi waxa weeyaan waa aad ay ciir ugu noqotay Ethiopia oo dal weyn oo 90 milyan ku nool yahay marka waxa loo baahday in meel kale ay wax kala soo degaan waxaan filaynaa marka in 100% sida ay heshiisku waha Ethiopia ay kala soo degto Somaliland laakiin waa inaynu iyagu inaguna Ethiopia hadda way u baahday inay kala soo degto mushkiladda ugu badan marka waxa weeyaan wadadii isku xilaysay labada wadan Soomaalina way dabaashay Ethiopia xaggeeda way dhistay ilaa tan wataale way soo dhistay xaggoodii halkii miina xukuumadda Soomaaliland barbara ila Hargeysa waxna way dhamaysay waxna gacanta lagu hayaa si ma socono abdal buu soo socdaa dhismihii wadada runtii la ballaariyay si fiican loo dhisay Hargeysa soo gaari doonaa Hargeysa lafteeda xukuumadda gaar ahaan wasaaradda howlaha guud waxay sameyn doontaa ilaa 20 km oo magaalada dhinaceeda la marinayo wado muhiimah wadada marka heshiiskaasi faa'iido weyn bay ino tahay laakiin calaamadu waa inuu dhameystirno wadooyinkeena degdeg ah kaliyad uu taagnaato dekadeena waxaan oran karnaa barbara waxyaabaha hortaagan waxa ka mid ah waa isolated waa waxa weeye wadadii hagaagsanayd wadadii fiicnaayda isku xidhaysay wadooyinkii ma lihin tren waa loo baahan yahay isagana oo waxa uu sahlaa isaguna alaabta inuu isu gudbo diyaaradii airport-ku laga xidhnaa markii hore waxa uu ka dhaqdhaqaaq baa jira saddexda hadii aan helin dekadu isolated bay ahaanaysa si kastoo loo dhiso waa in infrastructure-ka wadanku leeyahay markii hore dhaqaalaha bilyootiga kooban wadooyinka la siiya xukuumadda runtii intee joogtay wax badan ka qabatay waxaan filaynaa xukuumadda kale soo socotaana inay halkii ka sii amaqaato Ethiopia waxa ay iyo Soomaaliland kala saxdeen Ethiopia balan qaadeen dhiseyso wadada leh berbera corridor oo berbera ka tagayso ilaa 7 soconaysa wadada saxay ku dambeysay runtii halkaan kula saxo Ethiopia qaybteedu way dhistayba wadada Togwa Chale ilaa Addis Ababa waa hay uun oo si fiican loo dhisay xageeni baahi ay u qabto iyo balanta way ka soo baxday xageena ayaa waxoogaa dib u dhici ka yimi qolihii wadadaasi hagaajinayay inagu soo la socono wadadu way naga yara baaxad roonayd waa uu hormaray wadooyinka waa ka yara baqan jirnay laakiin intii xukuumadda tan uu garwadeenka uu yahay Axmed Maxamed Siilaanyo waxay ku dhiirranayeen inuu jeer gaabe intaas oo 100 km inuu dhisano waxaan ku dhiirranay tii aynu muddada dheer daba soconay hay'adaha iyo ururada caalamiga ah ee berbera corridor inuu iyadana wax ka qabsano of course wadadu weli way kooban tahay wadadu baa looga baahan marka ma wax weeye tal dheer ee baabuurta martay ee mise waa wadada ka duwan meel kale maraysa wadadu marka tan in la habeeyo halkaas waa la isla waa la qiimeeyay wadada qiimaha lagu sameeyay wadada ay doonayno ee rabnay business-ka ah ee inuu xidhiisay Ethiopia 200 million baa lagu qiimeeyay runtii laakiin waa la si kul yar gaalada tiina waa loo sameyn karaa maanta way too iftiyaa iyo Ethiopiana waxay aad iyo aad ugu riyaaqeen sida xukuumadda Soomaaliland ay u dadaalayso ee wadadaasi ay u habaysay runtii dawa la sii ballaarin karaa laakiin si kul yar gaalada wadada fanaanustu isticmaalo laakiin mustaqbalka dambe hadaynu rabno in xadiga ilaa 30% ama wax ka badan Ethiopia ay naga qaadato wada cusub waa inaan u sameyna ama tan habeyna oo afar haada ugu yaraan tan waa laba haada koob kooban wada afar haada weyn u baahanahay oo taa la qiimeeyay runtii inaynu marka aynu sameyno runtiina waxaa haboon marka la sameynayo sida xukuumadduba ay u sameysay ilaa iyo kala badiyo tagwa jaalna wata xukuumaddu sameysay saan la socono marka waxa weyn xukuumaddu runtii waa xukuumad uu hogaaminayo dhaqaalayahana madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waa khibrad xagga dhaqaalayahanka markaasi Brito Kulaasi in la hagaajiyo infrastructure ama kaabayaasha dhaqaale oo ah kuwa markaasi dhaqaalahu inaga soo geli karo aynu wadamada isku xidhmi karno wax badan oo inagu aynu dalalka u dhoofinay imika ma jiraan laakiin waxa weeye inaan distribution country ga inaanu logistical hagaajino
infrastructure كه كاتشنو أنت عصوي أنا بفلان سأقول عليه بعد غالي كده سي وده بربر كوريدور هدي النقطة وضع أنا هاي تل إنك إن استعمال جديد كم راهو البشرتي ووضع سبعة النقطة أما كده إيوه هؤلاء هذا ما يتوبي على الله ليسا بس وده سؤال لنا عيلة ده بنا غنيسا خورت ألك عن قلاص الحياة سو يتوبي وحين نبي نقع ويسمو إن ده حدود كده السمال لما بعد ما مشى أما كده السمال لما بقى خالك أما كده السمال لنا السمال واحد كم توضع ماذا هو أما سنجس كافريكا أنا قدام ما بدانو جيس كافريكا عبان تكي قدام ده وقع معنسان بكات حاجة أمانك وحاجة بعتي هذي حد نوضي حاجة إيتوبية حاجة سومالة من دوا معها لكن واحد لقاله اللي قلها سومالة وحي أمبا أي كم سولت هاي مركا وضبع عينا السمائية وحي إيوان هو سيمان هيا وسيدان ورسيان ماني ودن بحينا يكون شرطي قاعدين تكيكين إيتوبية كا إيمان هيا وقاعدين عشورين وحبك أنه أسما يسمو أنه أنه قاب بيلا يستنبين اوها انه وينو نوله ان شورنك هاداد وحجي ديدمك دي وحوو اندو ان شورنك هاداد ريركي نقاب حنا نيكا يتوبيان في ريركي سيكب حنا ماي هادو هالك محكو تشيرو مركا وين يهرا ان شورن عالمية وبحنا ايا اما دماند قادة ايا محوها ان شورن فيسا هادو يستوي حلوق ويستوى ويستوى حقي يستوى هادو حلوق ويستوى بنيشي له ويدا بقلية هادو حقي يستوى البنية دي وين يترتهاب عالمية ina wax badan barawnaan ma jiro meenaan sameeynin siyaasada markaas insurance baabuurta ama aymiski baabuurta shirkada brief la takaafur kam tahay ayay imi khadraahay marka aqabalaha ayayna insurance ka iyo wadadu waa labada aqabado ee kaliya ee inaga hortaagnaan kara Ethiopia inay wax kale soo dugto isticmaashada ka deenin barbara aad Ethiopia waan tagay aad soo waan tagay waxaan ka mid ahay qoraysan joint la yiraahdo joint operation committee oo maareeyuhu gudoomiyo ee mararka qaar kood maareeyuhu markaa tii karaan waxaan markaas ku sumo Ethiopia waxay aad iyo aad yaa u dareenaysaa inay isticmaashada ka taabirbara laakiin waxa lagu hortaagani de wax weeyaan waa infrastructure ka Ethiopia na de inagu lagu caawin kartaa inuu maawo deed laan ma la dhisa weyn oo dowladdu hadii taa ka codsato de ma la waa meesheeda laakiin anigu de ma aha macquul in aanu dawladda kale ma hanaka ay noodhisa ee wadadeenii waa laga caawin kara laakiin tan imika dawladdu wado ah inuu awoodeen ma la qabsan karna inuu awoodeen tii ay haysanay inuu habaynayo habkan casriga ah ee Aad Abdullahi waxa soo qaaday quotation yar oo min professor Ethiopiana oo jaamacad 10 ka bixinaya ba waxay soo gaadhay inuu hadal ay yiri in Djibouti waxaan gelinaa dhaqaale intaas oo milyan ah oo dakadooda laga gala la soo digida badaalin kan soo digina dirteed dhaqaale waxaan doonayaa inaan qaybino oo Somaliland iyo kala jibna iyo Djibouti ilaa intii la digid keenayno ee Ethiopia dad bad xirada dad male xabiib dakada keenay Saudi Arabia iyo Ethiopia horti in ka temporary li si kumaal gaar ah waxay u isticmaalay sadakada barbara ee habayneyno iyadoo laga faa'iideysto in maalgelinta tan ee runtii anagu waxaan islaahay hadii aan dadaalo marad dakada oo dhisin kareen laakiin dekadaha iyo wadooyinka iyo waagii hore falsafadda ee mustaqbalka waxa in ajnabiyiin loo dhiso iyo lacag dibadda ka timid injineer dibadda ka yimid hadda Soomaaliland waxa inay yadoo soo aqoonsatay in waxaan yadoo leedahay inay dhisan karto waxaan filayaa in dekada kale la dhisan karno marka ay qaybtan barbaro ay ma habeeyo tusaale ahaan waxaan ogahay inay Ethiopia aad u dareenno si sayla oo kale marka la dekada ay leedahay bay doonayaa maaya wadkada isticmaasho dekada dawladda leedahay ee shirkadaha hadii shirkada Ethiopia aan leedahay maal galiso la isla qarto waa meesheeda la isla ma garan dukto bar ma indoray maxaa inaga dhiseen ama shirkadaha aan noqoto ama shirkada caalamiga aan noqoto laakiin wax isticmaalkeeda Ethiopia markaas ay leedahay sida markaas dawladaha galaba ay u isticmaali karaan wa taayeen Aad Abdullahi waxaan jeclahay farriinta dad jeeshay inaad halkan uga gudbisid guud ahaan ee shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan shacabka reer saaxiil ee dekada ku taala aad ugaad ka shaqaysay shacab raas ah waxaan leeyahay dekadaasi oo ka dhawaa ogaaday ee ugu yihiin runtii waa dad aad iyo maskax badan oo xadaariya sidoo kale ognahay de berberi caasimadii hore Soomaaliland bay ahayd bit Soomaaliland muddo konton sano ah marka waa dad xadaarad gabuuday ba halka taala way jirtay marka wax isbedelayaan dadku inay isbedel ka degdeg ah dadku wakiilasho jooga laakiin ma way fahmeen faa'iidada ugu jirta ayay ogaadeen sida ay weeyaan waxaan leeyahay khayr ba halkaas inoogu jira heer saaxil faa'iidada ugu badan uu helayo Soomaaliland dhan bay ugu jirtaa waa heshiiskii ugu weynaa ee aynu galno waxaan loo yaqaan bilateral agreement waa deeyaha wadaha dawliga ama dawladaha magaranaysa
أنا أقول لك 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 أنا أقول وحود وحقي إنجليزكا وحقي روشكا بلكن كيبا حقي ودلالي قبلها بنتي كفاية سنة وقاب إنت أنا كنا قرأ عنها وها تكلمها روشكا مراك من آخر بسنة اللي كده قال في قبلها سنة أولى مين اللي بعده كيبا حقتك قريب من العرب ولا مسلم كان شيران كان هنا ولا نور السيان ولا نور حنا يان ولا ما يجيل هنا يان إنت اللي نور تجيه أنا لا استمع علينا بس سنة أولى هلا وش قيو هلا وش هلا سود ويو وحفر بدن ونمعاء وحترة وشقة أبورة وهرمرنا سيدا نمرك وربع رغم أيه إنه وجهة سيدا أريد نحلها هاي ولا سود وين ولا جار جروب يا سيدا لوش قام هذه لايك دو وتعيد داود يا لين تعيان كسر جب جبيننا ورئيسي جار كهاي على ليه لنا نيم عريك وعيان كدكدة بربرة عبد عبد الله حسن فلان قاعد دو واحد فرحان في النادي عبد عمر جبريل برامج كانوا واحد ناس عطينا يعني قلنا وردين عبد الله على جوجا أنت على سوين دانا كلمة حجاء وحنا كي جت هنا أمان الله هذه أبدا ما سنتعدت أيام رضا